maamulka magaalada dhuusamare ee caasimadda galmudug ayaa dhagax dhigay barnaamij ah olole dadweyne oo wax looga qabanayo bilicda magaalada dhuusamare, gaar ahaan wadooyinka ku waxyeeloobay daadadkii ka dhashay roobkii guga ee dhowr bilood ka hor ka da-ay caasimadda iyo nawaaxigeeda. Guddoomiyaha magaalada dhuusamare oo ay weheliyaan xubno maamulkiisa ka tirsan iyo mas-uuliyiin kale ayaa wadajir u dhagax dhigay dhismaha wada jay ah oo isku xiri doonta xaafadaha Dayax iyo Hodan ee magaalada dhuusamare, taasi oo si isxilqaan ah ay ku bilaabayaan bulshada xaafadahaasi, waxaana abaabulkan uu yahay mid xal loogu raadinayo burburka xooggan ee ka muuqda wadooyinka halbowlaha ah ee saameynta ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka isaga kala guusha shanta xaafadood ee magaalada dhuusamare. Guddoomiyaha xaafadda Dayax Axmed Siciid iyo qaar ka mid ah abaabulayaasha ololahan lagu hagaajinayo wadooyinka caasimadda ayaa kusoo dhaweeyay duqa caasimadda shaqadan bilowga ah. Wadadan waxaan aragnaa wada horoo la dhisay quruxdeedii iyo sidii u hagaagtay. Middaanna waxaan rabnaa sidii oo kale inaan ka dhigno. Hadday xildhibaanada tahay goobtan aan imaan, hadday tahay musharaxeenta, hadday tahay ganacsatada, dhulka waxa la gashado, dhulka waxa la gashado, ha la hagaagsado dhulka annaga iskale. Waan dhisanaynaa, waana ku filannahay. Ciddii maaragtay nagu tabarucayna markaan annagu wax qabsanay nagu tabarucaysaah, haddii Allah idma dhiirigelin wa heli doonaa. Marka sidaasay horta wadadaan ku bilaabatay saakay marka xarigjarkaana joognaa, waxaan rabnaa bilowgeedan inaan haddii Allah idma dhagax dhiggeeda iyo hawsheeda aan waana sii socod doontaa wadadan intii magaalada intii ku siman. Wadadaasi kulley waxa weeye waxaa u taqaanaa maamulka degmada iyo qaybaha kale ee bulshada dhammaan wadadaasi waxaa mataqaanaa la go'aamiyey in laga dhiso oo la dayactiro, oo qaybaha mataqaanaa wadadaasi intaasi ay gaarto lagu dayactiro. Sidoo kale waxaa jiray wadooyin kale oo hore loo soo dayactiray oo ka dhalatay in wadooyinka magaalada oo dhan dhammaan mataqaanaa lagu dayactiro. Marka anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, waxaan maantay si weyn uga qayb qaadanaynaa oon u hoggaansamaynaa amarka guddoomiyaha maamulka caasimadda, askaraha mushaarka qaata, xildhibaanada, wasiirada, cid walba yaanaan sugin wax dibad nooga yimaade, annagaa dhisan karnay aan dhisanno. Safar kun mayl waxaa la yidhi tallaabada koowaad ka bilaabataa dhismaha dhuusamare jidkii hore maalin dhaweyd la sameeyey ka bilaabay, wuuna sii socon doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Dadka qofkii ka haraa isagay u taallaa iyadoo dhisantada arki doontaan insha allahu tacaala. Waxaan leeyahay soo dhawaada waxaan u mahadcelinayaa kambaniga alaabtan ku tabarucay dadka iyo ragga dhallinyarada oo isu xil saaray iyo maamulka degmada. Waa magaaladiinii waa 10 kilomitir deegaanka waa sii fidayaa dhulka, ina saddexda waa carakaaba laamina saaran aan danayna haddii Ilaah idmo, xoolaha aan leenan ku saara doonaa haddii Ilaah idmo. Marka waa isku tashanay, isu tashan samaynay, isu tasha doonaan ugu dhisaaya haddii Ilaah idmo. Intii ka qayb qaata waa umadcelinaynaa, waxaan leenaa guuli garab buuxa, qaasada anuu iska rogan leeyahay waa iga diyaarsan yahay, hore usoo taagan haddii Ilaah idmo. Guddoomiyaha dhuusamare baahna duqa caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Geed Qorow oo ugu dambeyn ku ammaanay dhallinyarada iyo guddiyada xaafadaha dhaqaajinta hawshan bilowga ah ayaa xusay in caasimaddu u baahan tahay isbeddel dhinac walba ah. Waxaan rabnaa in maaragtay wadada nagala dhiso, qof kasta ee maaragtay wadadan nagala qayb qaatana waxaan ku qori doonaa meesha uu isku qoro, ciddii nagu hakratana haddii Ilaahay yiraahdo waxaan ku qori doonaa meesha uu isku qoro. Galmudug waa caasimad, deed waa dhuusamareeb. Dad qof kasta oo reer Galmudug ah ama banaanka ku maqan ama dalka gudihiisa joogtana meeshan waxbay ku leedahay, qaybteedaay ku leedahay, wixii horumar ah meeshan ka jira qaybay ka tahay, wixii dibdhaca oo maaragtay ku yimaadana sharaf darre ku tahay. Marka waxaan rabnaa cid kasta awood u leh ama karaan oo hawshan qayb ka geysan karta, qaybta ku habboonna inay uga geysato Ilaahay dartiisna ay ula baxdo. Waxaan u mahadcelinaa runtii kambaniga Tawakkal oo birta culus iska leh meeshan jooga, wadadii horena nala dhisay, tanna hadda markaan la shirnay noo ballan qaaday inay nala dhisi doonaan. Sidoo kale gaadiidka iska rogaalayda ah oo meeshan ku safan ayaguna waxay u soo safteen inay wadada dhisaan. Cabdullaahi Warsumar, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.